saaxiibaday siyaasiinta Soomaalida iyagaan kamid ahaan ugu laakiin malaha waa kala aragtida wana waxyaabaha umada niyada ka jibinaya oo dawladnimada caqabada ku noqonayna iska daayna kula dardaarmaya uguna baaqaya ay ogolaadaan war hadii laga raayo shalay xalaal caliga inta la yiraahdo la istiyaariyo amar mid soo socota insha Allah horta waxaan aaminsanahay mucaaradnimadu waa laba nooc mucaaradnimo wax dhista oo talo bixisa oo dawladda hadii wax ka qalloocan yiraahdo meeshaana qalloocan toosiya oo hadafku yahay in dawladnimadu shaqeyso horan u marto iyo mucaaradnimo la yiraahdo destructive midda hore waxaa la yiraahdaa constructive opposition iyo mid la yiraahdo destructive opposition ama mucaaradnimo wax dumisa siyaasiinta soomaaliyeed waxay u badan yihiin mucaaradnimo wax dumisa mucaaradnimo wax dumisana cid aqbalaysa ma jirto dawladda markaa talada haysa waajibaa saaran ka saaran dalka iyo dadka iyo danta ummadda inay fulisaan laga rabo marka waxaa laga rabaa ciddii mucaaradnimo wax duminaysa ka shaqaynaysana in laga hortago shacabkana la tuso oo ayna khaldin matalan annaga dhalinyarada soomaaliyeed waxaa leedahay waa 175 shaqo la'aan hays baahi ayaa jirta waxbay wada barteen waana runtii mar kalan ku celinaa waa ihaano iyo mas-uuliyad darro inayna shaqo haysan dhalinyaradeennu in ayna ummaddeennu u nooleyn sida ummadaha adduunka ayna u raaxaysanayn iyagoo anbaa iyagoon faqrinima jirin ee keliya ay u baahan tahay nabadgelyo xasilooni iyo hogaamin saalax marka siyaasiinta aada soo hadal qaaday waa arkay anigu qoraalladoodana waa akhristay lamana yaabayo dhaqankoodan sidaas ahayo waayahanba waa ishaynay haddii aada wax sheegaysana waxa xaal rabaa kuu qalma inaad sheegto aniga hadda hadallo aan munaasib ugu ahayn haddaan sheego anaa isqiimo jibinaya anigu dalkan ra-iisul wasaare aan kasoo noqday 3 sano hogaaminayay dhib kasta aan kasoo maro dawladda maanta la jecel yahay ee ummaddan inay u adeegta la rabaa hay villa soomaaliya iskuba bedelaysa kursigeeda ninka villa soomaaliya dhigana weli waa ugu celinayaa saaxiibaday siyaasiyiinta soomaalida iyagan kamid ahaan ugu laakiin malaha waa kala aragtid wana waxyaabaha ummadda niyadda ka jibinaya oo dawladnimada caqabada ku noqonayna iska daayna kula dardaarmaya uguna baaqaya ay ogolaadaan war haddii laga raayo shalay xalaal caliga inta la yiraahdo la istiyaariya amar midda soo socota insha Allah waya waa maadsan tahay dhanka diblomaasiyadda marka aanu eegno siyaasiyiinta soomaalida waxa ay tagaan xafiisyada diblomaasiyiinta caalamka ama maaragtay safiirada waxbay kala hadlaan dabcan waxyaabaha laga wada hadlana bulshada ma ogaato arrintaasi dabcan maadaama siyaasiyiinta aad ka mid tahay ka war waa qodob aada muhiima waana runtii kaaga mahad celinayaa waa wax fasiraad laga bixi karo waa arkaa anugu kamid miyi horta anugu safaaradan ma raadsado xafiisyadoodana ma wareego ajnabiyaan u aqaanaa dawladahooda usoo dirsadeen ama ururadooda usoo dirsadeen inay soomaaliya la shaqeeyaan waxa loo soo dirana waa inay dawlad la shaqeeyaan marka waa arkaa iyagoo xafiisyada wareegaya